salaamu alaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulug wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka aragta san iyo ogaal dugweyne. Aan todobaadkii mar kaga barateen inaad ka maqashaan, sidoo kale kana daawataan warbaahid sita runtada ee xidigmada jawaar. Barnaamijkan todobaadku waxaad la socosii doonaa hadduu eebo weyn idhaari ka noqdo anigoo sikriyo cusmaan cabdiga soomaali. Todobaadkani su-aasha ama ralliga dadweynaha aan hordhigaynayo waxay ahayd qodobkiisa sidee baad u aragtaa dhegaystay ama daawada habkay u socoto doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka. Qaar ka mid ah bulshada Jawhar ayaa waxay ka aragtay dhibteen sida ay u arkaan iyo habka wax u socdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin soo dhaweynaya telefishinka City TV soo dhawaada. Waxaad iga wareysanaysaan barnaamijka aad tiraahdeen doorashooyinka dawad aragta oo wada aragnaa sadar muuqda su-aal ka dhanaa la yiri in la isboobaya oo ninba ninkii maxaanku dhada sheega uu ciil qabay uu boobaya ayaan aragnaa. Indhaha maan ka fiirsanayna, waxay dhashana waa arkayna insha allah. Wax khayr lahoo ka soo socdo u malayn maayo inay ka jiraan meeshaas. Dalkan nabad buu nagu deeqaa, wada ogol nagu deeqaa. Waxaan ugu baaqaynaa in laga daaya dhibaatada oo wax laysla ogol yahay miiska la soo saaro. Midda kale, ninka la yidhaahdo ninka hadda madaxweynaha ah asigay ceeb ku tahay in dowladdii 4 sano uu soo maamulayay iyo wax ka badanba in aakhiri saaca ay ugu dhammaato dagaal ugu dhammaato ama dad lagu laaya ama isjiid asoo la eedeyna uu ama ka taga ama ku soo noqdo asaga waxay u tahay dhag xumo u tahay. Waa siyaasad maanta bese maaha, biri uu ku jiraa dalka wax ka maxaan ku leedahay sheeg ka noqon rabaa uu dalku wax ka yahay inuu wax ka noqdona uu rabaa. Uu ku dhashay, uu ku caano maalay, uu ku koray, uu ku weynaaday. Waxaan leeyahay dalka u tur, madaxweynuhu dalka u tur. Doorashada haddii aan ka hadalno, madaxweynaha gacanta kuma hayo, sida uu sheegay gacanta waxay ugu jirtaa wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Marka madaxweynaha wuu isku fogeeyey doorashada, sidoo asagoo eed ugu yeelan karaa mise kahankiisa ahaan durdurka uu sameynayo si uu u soo laabto aad dhaliil ugu jeedinaysaa? Waa laabashada inaad soo laabto aad rabtid inaad wax badan u hadlaysid. Mulkigan Allah bixiyey, shalay Allah ku siiyey. Inaad haddana maanta ayadoon maxaan ku dhahay ummadda kale ay raalli ahayn inaad wax badan u hadlaysid oo dadka akhtiyaarka aad maxaan ku laga qaada waa dhibaatadeeda ay leedahay. Dadka xornimadooda hal la siiyey waxay dooranayaan cidda soo baxaysa, ha lagu tahniyay cid walba. Madaxweynaha haddaan ka hadalno tiisa inuu u ogolaa doorasho qof iyo cod inuu dalka ka qabto, balse maamul goboleedyada kuwa ka mid ah diiday oo codsaday ama dhahay waxaan u baahanaa doorasho dadban. Marka madaxweynaha tii qof iyo codkan laga diiday tii dadban uu yeelay, hadda dhaliil ma ku yeelan karaa? Waa ku yeelan karaa, waayo qof iyo cod waxaan la qaban karin. Haddaad tiraahdo waa qabanaa, horta soo dhibaato ma dalkibaaba dekedi dhexdeeda waxaa laga qaadanaya cashuur. Dekedi waxaa cashuur laga qaadan, saad leedahay doorasho qof iyo cod aan qabanaya ma dadkaa laynaysa adu meel tegi karta ma lehe. Jididka la mari jiray go'ay inta xukunka oo maxaan ku dowladan ay tirsanayd jid walba waa soo xirmay, meel walba waa soo xirmay. Marka waxaad leedahay qof iyo cod aan qabana, qof iyo cod ma jira inuusan jirin adiga waad ogtahay. Doorashada dadbaneed oo nin walba maxaan ku dhashay gurigiisa inuu ka soo baxa oo wax dooranay oo dadka laftigooda ay maxaan ku dhashay lafahooda ay halis ku gelinayeen ayaa haddana lasii jujuubuhaya. Marka aniga waxaan leeyahay dalkan deganaashay isla ogolow dadku deeqaa, ha laga daayo qasabka, ha laga daayo qasab wax badan baa ku halaabay. Waayo shacabka haddana hubka gacanta ugu jira wax weli maxaan ku raadaa sheeg cid qori guri kasta waxaa yaala qorayaan shacabka iyo dowladda shacabka u badan masna inaad wax qasabtaa dadtaa balaqsi sukeen bal adig warqixi shalay nagu dhacay mar labaad nagu dhicin. Ha laga fiirsada, ha laga fiirsada cid la qasbi kara ma jirta Soomaaliya. Jifada u yar oo la leeyahay baabuur hal baabuuraa qaada la leeyahay lama barakacin kara, lamana qaxin kara, lamana jujuubi kara. Haddaan usoo laaban doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, hadda midii ka dhacday koonfur galbeed oo kale kursi ayaa ka sii guddiga doorashooyinka heer federaal, koonfur galbeedna waa ay qabatay. Taas oo kale ma la dhihi karaa guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleedba xiriirkoodu ma ahayn mid wanaagsan? Koonfur galbeed ninka u sarreeya asiga wuxuu ku yimid si maxaan ku dhahay sheeg oo maxaan ku sheeg oo xaaraan haas ku yimid asigana lagama sugaay wax xaaraan inuu wax xalaal inuu qabto lagama sugaay ma garatay. Asigaaba wuxuu ku yimid si qasab ah meeqa dhiig ku daadatay
dad u xirxiran wili oo maxaan ku wada sheegay akhyaara akhyaaru naasa ayaa u xirino inay dhintaan inay nool yihiin aan war lagayn dad dhul u galay oo u dhintay oo ku dhintay dhig ku daatay in marka asiga laga sugo hadda maxaan ku wadaa wax oo fiican in laga sugo ama mustaxil aba wax fiican laga sugo ninkaas rusara ayaan wuxuu maxaan ku leeyahay sheekada dalmi wanaag muujiyay lama dafira qofka wanaaga uu qabtay ayaan wanaag muujiyay haddana meeshii meel ka sii xun u fidhiisay lama yaqaan ujeedka uu kaleeyahay cabsi ma haysa maxaan ku leeyahay sheeg ma si kale inta wax u arkaa waxa la yaabin yahay baa doorashada asiga mas'uulka uu ka ahaa qaabka uu ku fiirsanayo ah wax la yaabaa wax la yaabaa waay inuu marka sidaas mas'uul dadka u sareey waay wax wax laga hadlaynaane maxaan ku leeyahay sheeg waa dhulku joogay wax ii soo haray oon rabaa inaan kaga faa'iideysto meeshaan war waxa la yiri meesha dadka la laynaya waa intuu dhexaysa shabeellada hoose iyo hiiraan intuu dhexaysa waa dadka la laynaya hal qowsaan u badan war lama dhihi waayo moogta hal qowsaa u badan kii riwaqooyiga waa cayna kii daaroodka waa cayna kii maxaan ku leeyahay sheeg bahalkii sheeg noocid walba inay wax ka goosatay rabtaa war dadkaani siijeedkay ku roon yihiin sabarkay ku roon yihiin laakiin hadday markacaan lama soo celin doono tii dheerada ka dhici doonta ha la joogo dadkan ha la asturo geeddan ha asturnaata yaan la kicinin wallaahi haddii wax la kiciya si loo dejiya adkaanaysa 30 sanaan yacyacay lagu jiray oo meel laga soo qabta la waayay hadda haddana haddii halkii lagu bilaaba halkii hadday ka bilaabato waa 30 kane si isugu imaadaana adkaan doonto shalay ninka hadda xukunka haysta shalay iyadoo maxaan ku leeyahay sheeg la eryay oo rajiim maxaan ku leeyahay sheeg iska hor yimid kacaankii hore uu ka mid ahaa maxaan ku leeyahay iyadoo in la soo dumo la soo dhaweeyl rabaa in loo dhiibo xukunka laba nin oo imaadeen ah ay ku wareejisay maanta inuu marka ii sheeg doorashadii saan u gala waa qashwa marka waxaa leedahay 30 sano dib loogu celiyay ma laga yaabaa 30 sano in dib loogu laabto haddii sidan waa macquul inay ku noqoto waayo dad nin la yiri kursigaadi waxaa dooranaa dadaan u dhalanin maxaan ku leeyahay sheegay beeshaada u dhalanin maxaa ka soo baxay qoolii qoorqabad bii kuma cabtaa leeyahay dadka meeshaas waxaa ka soo socdo in la islaayo dhibaato badan dhacdo 30 sano oo waxaan soo marnay halaag ah xalka wuxuu ku jiraa wax laysla ogolyahay in miiska la soo saaro hadduu ku guulaysta xataa iyadoo raalli layaho la qanacsan yahay hadduu miiska soo saara uu guulaysto waa loo tahniday inaan si shal loogu tahniday horta si wanaagsanaan u arkaa kolley aniga raalli ahaanteeda oo tayada markaan ka hadlo yacni hadda waxaan ku noolahay gaar ahaan jowhar jowharna waa dhex joogaa waana arkaa doorashada habka ay ku socoto iyo habkay tahay iyo barnaamijkeeda iyo sida hadda oo loo daadaynayo qaabka doorashada loo daadaynayo ka waran bal dhaliilo badani leedahay adig ahaantaa bal muu aragtaa hab wanaagsan isla markaasi qurux badan habka ay ku socoto hab qurux badan waa ila eg tahay inkastoo odayaashii iyo brogaraamkii u taala iyo dowladdii iyo waxay u taala iyo dadkii kaleentoo naga wada sareeyay in hadda habka ay ku socoto waa hab qurux badan leedahay kolley habka hadda ay ku socoto aan arkaayo waa hab wanaagsan kolley wixii dhaliil ee oo jiro nin walba ra'ligiisa ama maskaxdiisa inuu ka hadlo waayo soomaahan nin walba ra'liyuu leeyahay nin walbana si wax u argsin wax u fiiri waa marka sida hadda aan u arkaayo kolley in ay wanaagsan tahay aan jeclaa oona dhaliil aynan lahayn waxaa jira kursi ay guddiga doorashooyinka heer federaal joojiyeen balse kan koonfur galbeed isla markaasi isagoo guddigii heer federaal joojiyey kursigaas qabtay kaas oo kale bal guddiga doorashooyinka labada dhinac ma la isdhihi karaa wax kama dhexeeya xiriir ah wax xiriir ah kama dhexeeya lama dhihi kara laakiin micnaha sababta loo joojiyey meesha wax baa jira soo maaha la iskama joojinin
aan cilada jirto loo joojiyay aan qolada joojisay in iyo qolada oo wax oo laga isaajiyay inay is arkaan ay is wareystaan ee ka wada kulmaan aan sadarka soo u muuqdo umadana se wax u arkeen qoladan kale intana se wax u arkayse inay is bandhigaan waay ee isku sheegan ee kadib ay dhahan saanan wax u wada wadnaaye saan waxaan isku wada qabsano marka kursigaas joojintiisa dad ay joogeen dadna ay ku dhaqmeen waxa leedahay labada gudubba ma ahayn dad iska warhaayo isla socda maxay ila kanna uu qabtay jooji asalka ha macnaa meesha macnaa amartaag horta sidiisa bataatan waa in meesha laga bixiyaa meesha markii naqato adiga een amar gooni aad wadatid oo anigana amar gooni aan wato baasha labadeenaba wax noo hagaagaayo male labadeenaba wax noo hagaagaayo male laakiin labadeena markaan istusno oon iskuugu imaano oo meesha fadhi miiska wadahadalkaan iskuugu imaano oo labadeena aan ka shuureyno oo si hoos aan u wada adagno sida aniga xumaatada aan u arkayo adna si wanaagsan aad ii tustid adna si wanaagsan aan kuu tuso baasha markaas way hagaagaysaa laakiin haddii labadeena aan waxba aan istusin oon labadeena kala boodno baasha wax hagaagaaya ma le baasha wili sideedii u taagnaani hadda saddex ka mid a la qabtay dowladeeda waxaa haarsan saddex gobol saddexdaasi haarsan ma laga yaabaa in ay maraan tubta ay hadda ku socoto mise si kale ay u dhigi doonaan maadaama hadda ay socoto laba qof oo kaleya musharaxiin ah ma la arki doonaa laba qof musharaxiin ka badan inta dhiman doorashada inta dhiman doorashada kolley waa sugaynaa haddeertaan doorashadan ra-iisul wasaaraha wadaa la dhahay asina si daacad oo cadaalad inuu u wadaan karabnaa qofkan jareer waaye inoo dhihin kan jileec waaye inoo dhihin kan saan waaye inoo dhihin kan boon waaye inoo dhihin oo kulli seem oo ka dhigo waa mid hooshaas asiga ay u taalo ilaah bay u taalaa ka sokow ina asigana hooshaas u sii taalaa hirshabeele doroshooyinkii ay akhlagsan waxay kaga gudubneed qof walba uu isharaxaay tan ma laga yaabaa inay sidaasi camal u dhacdo mise wadada hadda ee doroshada ku socoto ku socon doonta oo ah laba qof oo kale inay musharax kartamaan taas aqalka sare aheed tanna waa aqalka hoose aqalka sare qolley qoladii kusoo baxday waaba kusoo baxeenbo qoladan kaleento aqalka hoos oo asigana ilaahay aqbal oo ugu dhigay oo raallina oon loogu wada yahay qof walbu haddii wax walbu raalli us ilaahay aqbal oo ugu dhigo qof walbu way naqanaysaa see naqatabo marka wax kama duwanaan doontaa leedahay tii hore se ku martay ku socon doonta waxaan rajaynaynaa sida tii hore ee martid mid ka wanaagsan inay tan oo ilaahay noogu dhigaan rajaynaynaa magacayga siciid cumar tigo waa la dhahaa walaal magaaladan deganaay reer johar baan ahay magaaladan ku dhashtay bismillaahi raxmaan raxiim wasalaamu wasalaatu calaa rasuulillaah ama bacdu waxaan dhahayaa walaalayaal dalka doorasho u dareerayaa la dhahay waxaan doonaynaa dalka doorasho maamul goboleed kastaba waxaan ka rabnaa doorasho cadaalad ah cadaalad ilaahay ha ka baqaan ilaahay ha ka baqaan laaluuska la qaadanaya ergada iyo waxaas ay qaadanayaan anqara waa la isku haystaa waa la isku soo saarayaa ilaaha laga cabsado dalka wuxuu u baahan yahay badbaado qarannimo u baahan yahay dalka wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin rasmi u baahan yahay soomaali inta ku abtirsato nuucii rabta ahaato iyo ururku raba ha ahaado waxaa loo baahan yahay maanta in la helo dad oo walaalo ah oo dalka iyo dadka ku heshiiyey inay wax u qabtaan masaakiinta wax u qabtaan horumarka dalka ka shaqeeyaan laaluus ma shaqaynaayo cadaaladna ma noqoto xildhibaankii laaluuska soo baxlahaayo ilaahay ka cabso meel ma gaaraysid haddaa dhiibtidna waa xaaraan haddaa kii qaatayna xaaraanoo cunay waana dhimanayaa qof kastaba waa dhimanayaa nin kasta oo madax ee nin kasta oo maskiin ee nin kasta oo kibirowa waa la wada geeriyoonaa ilaah laga cabsado najaashiga sida u dhaqmay ha loo dhaqmo najaashiga oo boqortooyadii oo etoobiya ka talinaysa se u dhaqmata cadaaladda ee fashay ha la falo ilaah laga cabsado dalka wuxuu u baahan yahay horumar dalka wuxuu u baahan yahay in diinta wax loo diinta kor loo soo qaado iimaanka in la sugtaa loo baahan yahay wax kastaba haddaa heshid waa ka tegayle wax kastoo heshid qofna wax ma dheerid ka kastoo dhahay madaxa ay majan ay kabaleeriya ay kaasiiriya ay iyo waxaa ay laybiyata ay kolley iyo kolleyba waa un hurdo waa isla hurdaaheen reer waa wada dhaqooyin waa la dhimanaya waa la dhimanaya waxaa xaqiiqa in la dhimanaya marka waxaan niga codsanaya dalka inay dadka dalkeena kusoo wada laabtaan dalkii wax loo qabto dalkii isbeddel laga helo laakiin ma soconaysa ninka aqoontiisa iyo dabeecaddiisa iyo wanaaggiisa iyo dadka iyo dalka wax ma u qabanaa ha loogu qabto qabiil hebel waa iyo annaga reerkeenna ninkaa reerkeenna u ahay birta reerkeenna wax u taraa ma ahan xildhibaan kasta waxaan u sheegaa dalka ayuu u dhaartay kitaabka diintana waa ku qabanaysaa waa dhaaratay kitaabkaa ku qabanaya haddaa dhaar martid kitaabkaa ku qabana laazim waa kugu soo baxaysaa amba cudur kugu imaada amba geeri kugu imaada marka niyo ha dhaaran haddaadan wax qaba karin ha isku tegin hool furan oo doorasha isku tegin walaalo walaalayaalow ilaahay laga cabsado ilaahay laga cabsado waa la dhimanayaa 99 magacaaliye
lahay ayaa nawada eegay oo nawada fiirinayo waxaan oo qudbadeygu kusoo gabagabeynayaa ilaahay in laga cabsado oo shucuub aan wax loo tirin oo dalka muwaadiniinta soomaali nin kastaba soomaalinimo inay gasho ay diintii nebi maxamed ay gasho oo iimaanka la wada sugto oo kitaabka dalka lagu xukumo dalka kitaabu u baahan yahay dalka waxaa fidnooynooyo waxaa waa beebeenta ilaa luushka fidnooynooyo mar haddii kitaabka la qabsado dalka waa toosaya ogaada cadaaladuna waa leelaya walaalkaaad soo qabanaysaa waa xukumaysaa kitaabka been ma sheegaya marka ilaahay laga cabsado kitaabka aan u laabanno fa in tanaasactuu fi shay faradu ilallaahi allah aan u laabanno culummadana ha istoosiso ha u soo laabatay ilaahay culummaa qaldanyay noqonino hilisii gelin marka insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya saddex ka mid ah gobolada soomaaliya malaga qaban hadda sida ay ku socoto malaga yaabaa inay wax iska bedelaan mise waa ayagan waxay raaci doonaan jidka hadda waa filaya in kulitaba waxbay fiirinooyin doorashada walaalahan saddexda maamul goboleed sida ay u dhacaysay fiirinooyin ilaahayna waxaan ka baryayaa iyagana kuwa toosiya alloo ka dhigi doonaa waxay dib ugu dhigayeen toosnaan inay raadinayaan maamulada saddexda maamul toosnaan inay raadinayan insha allah iyagana inay toosiyaanan ka rajaynayna maamulada kale in la helo hal kursi oo tartamaysa ilaa afar ama saddex qof kuwaan hadda ee laba ay ogyihiin tartamayaasha oo kaleya ma waa la helayaa insha allah afar kursi iyo shan kursi iyo lix qofood iyo toddoba qofood kursi u tartamaa waa lahelaya ilaah idinkiisa hadday isbedelaan waa warka aan dhihayni waanada aan sheegayna hadday anfacdo ee qaataan waa haddayse qaadanina waxay noqonayaan maxlal iyo waxaasay noqonayaan maxlalna waxba ma gaarayaan ninka cadaalad xumu ku soo baxa meel ma gaarayo kolley kolleyba saacaddiisna waa soo dhammaanaysaa koryoosna waa dhimanaa qiyaamona fitrikal asfari mininaara u galaa salaad duko soon wax kastaba la imaaw laakiin cadaalad xumu haddaa ku soo baxda naarta tan ugu hooseysaa gelaysaa war adiga meesha adduunya la dhaha wax yaroo gaaban waa saddexdaa maamul waxaan ka codsanayaa inay doorashada daah furaan inay daah furaano ay dhahaan waa furan tahay nin uhilis iyo xisbi uhilis iska dhaafaan ay xildhibaan fiicanoo muwaadin soomaaliyeed ay soo saaraan xildhibaan qabiil hanoo keenina muwaadin soomaaliyeed na soo saara dalkii dadka wax u taraya marka guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ma la dhihi karaa waa guddi labadaasi guddi waa guddi soo socda maadaama heer federaal ay kursi ka mid a kuraasta aqalka hoose ay joojiyeen balse koonfur galbeed guddigeedana oo doorashaday qabtay maya misla socdaan maamul kastaba wuxuu raadinayaa maamul kastaba dowladda toos ugu maxerna wuxuu raadinayaa inuu u madax banaanado guddigiisa doorashada guddigii doorashadana muqdishoay joogaan in laga amar qaataa loo baahan marka meesha waxaa iga soo baxaa inay khiyaano ka wada socoto labada dhinacba khiyaano inay wadaan ay igala muuqato khiyaanona weelkeeda ma buuxsamaayo waa butaacaya insha allah marka waxaan dhihi lahaa ha la toosnaada ilaahay laga cabsado war waxba adduunya waxba ma aan waxaa lagu sheegayaa dadkii dalka wax u qabala lagu dhooya masaakiinta rafaadsan abaaraa jiro lacagtaan la bixinaayo ha lagu bixiyo masaakiinta warkan oo shan boqol oo kun amba lix boqol oo kun kusoo bixi laayo masaakiinta abaaraha hayaan ugee ilaahay ka cabsi ugee kuwaasaa baahan webiyaa soo butaacay abaaraa jiro rafaadaa jiro baarihiyaa nabaad guuray waxaasoo dhan cadaalad xumada ayay higsanaysaa marka waxaan dhihi lahay cadaaladda adiga bilow bal horta bax wixii aad ergasii lahayd qaad ee masaakiinta sii qof adoo ugu dhiibin dad fiicanoo muxsiniin oo fiicanoo diin loo imaan la u dhiib oo ilaahay rasuulkiisa rumaysanoo dhaarisid u dhiib masaakiinta usoo qaybiyaan qabiil waxba kuu mataraayo qabiil waa ka tegay labaatan iyo kow sano aan soddon sanaa marooynaa khasaare ayaan taaganaha marka waxaan dhihi lahaa nin kastoo ilaahay ka cabso dalkii dadka u tur dadka dalka horumaru u baahanya nidaamu u baahanya sharciyada u baahanya sharciga lasoo dabaalo ilaah laga cabsado kitaabka beenta loogu dhaarinayo waxaan ahaaye kitaabka waa kitaabkaana qabtay ergeygii kitaabka ku dhaartay xildhibaankii kitaabka ku dhaartay annaga kitaabkaa naga carooday kitaabkaa nagu soo noqday macsalaamo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cadaaladdaa la muujiyo insha allah cadaaladdaa la xaruun calay oo ku nool hirshabelle joor maasha allah waa horta aad iyo aadan usoo dhaweynaa doorashooyinka socdo waa mid aad iyo aad bulshada indhaha ay ugu wada hayso sidaan ognahay doorashooyinka maaragta waxay ka qabsoomeen maamul goboleedyo kala duwan sida koonfur galbeed galmudug iyo somalilan sidaan ognahay walow maadaama gobolka
ama aan hirshabeelle aan dhahay aan koonfur galbeed ay ka dhacaan qalalaaso ay isku khilaafsan yihiin ma aragta dadka degan meesha iyadoo ay doonayeen ma aragta dadka rabitaankooda qof ay doonayeen inay meesha geystaan oo laga soo horjeestay oo ma aragta laga diiday laakiin ay isla ma aragta waxadaas koonfur galbeedka ay geysatay qofkaysa cas ay rabaan marka waa arimaha ilaa hadda Soomaaliya oo ka taagan qalalaasaha aad iyo aad laga warhayo Soomaaliya sababtoo ah Soomaali wiliyeed horta qalalaaso ma dhaafto sababtoo ah sidan ognahay waxyaabo badan oo kala duwan ayaan indhahayna ku haynaa haddii aanu nahay dhalinyaro sababtoo waxaan aragnaa waxyaabo badan qaladaad badan oo aad iyo aad laaga cabanayo sida anaka hadda waxaan ku noolnahay hirshabeelle waxaan indhaha ku haynaa hirshabeelle iyo wixii ka dhici doona hadduu Ibraal ka noqdo marka waxaan rajaynayaa hadduu Ibraal ka noqdo dhalinyaro badan oo aniga ila mid ahoo ma aragta waxa jirto aan hadli karin hadalkooda codkooda la aamusan iyo san codkooda la aamusin waxaan rajaynayaa inay codkooda afkooda balaanka ugu soo bixiyaan sidii markaasi oo loo aqoonsado waxyaabaha qaldan oo meesha ka socdo in saacad la burburiyo oo waxyaabaha toosan loo gudbo haddii aad dhahdid ma aragtaan waa cabsoonaa kama hadli karo sababtoo dhibkaada adiga kaagama hadlayo ninka baarlamaanka fadhiyo kaagama hadlayo ninka xilka ku hayana kaagama hadlayo sababtoo qofkaasi wuxuu fiirsadaa oo keliya mishaarka usoo dhacayo maantana waxaa dhiciysa hadduu mishaarkiisa ama waxdiisa uu helo telefoonka inuu kaa dansado adiga intuu kuugu ogyahay yaana adiga mas-uul ka ah adaa mas-uul ka ah adaa mas-uul iska ah naftadaada adaa ka hadli karo markaa isku dayin insha allah hadduu Ibraal ka noqdo adigoo hadli kara inaad aamusto ha isku dayin had iyo jeer isku day inaad qaladaadyaha ama ma aragtaa waxyaabaha loo jeedo oo indhaha qabanayaan oo ma aragtaa inaad kaysa isku dayin ka hadal waa taas waa sababta arday ama dhalinyaro kasta oo ma aragtaa ku nool Soomaaliya hadda sidaan u jeedno khaasatan beesha jirirweyne ama siloo ka saayo Soomaali Bantu meel kasta aan joogno waxaa laga sheegtaa cabasho markasta way hadlayaan markasta way hadlayaan ma aragtaa qaybo badan kala duwan oo isku dhac ama waxa dhacayo intaasna waa lagu wada jeedaa qof haddana jawaab ka bixinaya ama ka hadlaya ma lahan laakiin waxay tahay runtu waxay tahay qofka waxa lagu sameynayo inuu ka hadlo oo u jeedo sababtoo ah haddii aad adiga ka hadlin waxaa dhacayo in ma aragtaa in badan xaq waxaad u leedahay oo la duugduugo marka ha ogolaanina meel kasta aad joogtaan inaad dhibkiina iyo waxdiina aad kaysataan waxaan rajaynaynaa hirshabeelle inay ka dhici doonto doorasho aad iyo aad u wanaagsan aan ku wada qanci doonno insha allah aan ku wada farxi doonno Soomaaliya waxa ugu weyn oo indhaha lagu hayo waa maaragta dowladda federaalka Soomaaliya aan wada ognahay sidan haddana koonfur galbeed waa dowlad hoos timaada dowladda Soomaaliya hadda qalalaasaha ka dhacayay aan u jeednay aan indhaha ku haynay waxay ahayd qof xildhibaana oo saacad doonayay ma aragta inuu u tartamo ciddiisa ama dadkiisa inuu wax u qabto kale ha ahaado qofka ama mucaarad labada guddi maasha allah oo ma aragta hirsha aan dhahay maasha allah koonfur galbeed iyo guddigan kale horta waa guddi oo saas adiga oo khilaafsan oo khilaaf meesha ka dhacayo sababtoo ah sidan ognahay markay arimahaas ay dhaceen oo arimaha xildhibaanka ay dhaceen waxaa lagu yiri dowladda koonfur galbeed cili u kaaday ilaa iyo maaragtaa xal laga gaaray waxaan doonaynaa qof kasta oo Soomaali oo muwaadin ah inuu doorashada meesha ka socoto uu ku qanacsanaado ma doonaynay inuu buuq ay qalalaaso ay ka dhacaan marka insha allah noo celi ilaa iyo maaragtaa go-aan aan ka soo saarayno dowladda hirshabeelle aan dhahay koonfur galbeed ma aragtaa waa kuraastii ay sii waday iyadoo arintaas dhag u jeedinaynin oo ma aragtaa saacaasi ay samaysay inay doorashadii iyo wixii sii socdaan marka waxaan dhihi lahaa ma aragtaa middaas aniga ahaantayga naft ahaantayga ma ahan mid oo laiska dhagatiraayo ma ahan xitaa waxaan dhihi lahaa waa wax siyaasad ahaan oo u socdo waaye sababtoo ah waxaa isleeyahay oo kale ma aragtaa sidii bulshada ugu qancaan dowladda federaalka inay dhahdaa dhiciiso ma aragtaa haye hala kuraasta hal celiyo dadka qancaya markaas kuraasta hal celiyo dhahda dowladda koonfur galbeed waxay samaynaysaa haye hoos laga leeyo kuraasta wada sababtoo dadka ma ka war hayaan markaas ma aragtaa doorashadii ugu gudagalayaan gudoomiyaha in kuraasta soo dejinayn laakiin isla markiina waa ay qabteen guddiga doorashooyinka isaga oo dhahay hala joojiyo ay qabteen marka ma isdhihi kartaa labada guddi xitaa xiriir wanaagsan kama dhexeeya wallaahi ma aragtaa xiriir wanaagsan kama dhexeeya ma dhihi kari sababtoo ah
waxaan u jeednaba hadaba iikoga qabteen ee haddana isku qanacsan yihiin isku faraxsan yihiin sababtoo ah meesha hadda wax qalalaas oo ka socda male dadkii waa la dulmiyey midaas way dhacday iikana heshiiskooda wuu u socdaa wadahadalkii doorashadii wixii dhan way socdaan marka meesha dad kale dhexda ka dhumaya soo maahan labada dhinac way isku qanacsan yihiin keliya khilaafka iyo waxada markii la sheegayo saacas waxa marka ay jiraan qofka maaragta citizenka oo maaragta muwaadinka oo waddanka u dhashay keliya aa la doonaya in lagu qanciyo oo lagu dhaho sidaan waa sidaan waa sidaan waan dhahnay sidaan sidaanay samaysay ciikana wixii arrintooda ah hoosay ka wataan keliya marka saacas waxaa lagu qancinaa ka muwaadinka ah marka arrimahaas waxaan leeyahay labada dhinacba way isku qanacsan yihiin wax khilaafka kama dhexeeyo markaan usoo laabana waxaa la sheegayaa dadka inta badan waxay leeyihiin doorashada waa malxiis qof iyo malxiiskiisa bal arrinkaasi ka waran mal dhihi karaa waa qof iyo malxiiskiisa mise waa musharaxkiisoo sharxay oo u tartamay in uu guulaysto ama laga guuldaraysto maasha allah horta doorashada marka sidaas ay noqoto oo qofka xildhibaanka ah u tartamayo kuraasta haddaysan ay jirin maaragtaa wax qalalaasa ah oo dhankaasi ha ahaato hirshabeelle ama dowladda ha ahaato haddii wax qalalaasa ah aysan jirin oo maaragtaa faraha lagu haayo oo qofkaasi kuraasta u tartamayo oo keligiis naft ahaantiis isugu soo sharxay oo maaragtaa adeega dadkiisa iyo maaragta kala duwan u wataan maaragta waxaan dhihi lahaa aniga ahaantayga middaasi waa mid qofkaasi saacaas u wata bulshadiisa oo u taagan yahay inuu maaragtaa saacaas matalo bulshadiisa sidaan ognahayna maaragta odayaasha waxay sameeyaan ama dadka waxay sameeyaan markii la tartamayo kale ilaahay kuma darnaade xildhibaano badan oo musharaxiin badan waxyaabo badan laga sameynaa ama cunto badan iyo wax badan laga karinaa saacaas sidii ay ugu wada tartamaan iyagoo og haddana ninku kusoo baxayo kuraastaas iyagoo ka warhaayo ay og yihiin ay sidaas yeelayaan dadkana maaragta ku sameynayaan waxaa la yidhahda dhabar jar iyagoo raadinaya marka cuntadii ilmaha ay sii lahaayeen ama maaragta wixii calooshooda ku dhici lahaa haddaan usoo laabano doorashada hadda sida ay ku socoto saddex dowlad goboleed ka mid ah dhiman soomaaliya maamulada dalka laga yaaba ayagana sida hadda ee doorashada ku socoto inay ku socoto mase ay ka bedelnaato oo la arka hal kursi oo saddex ilaa afar qof ay u tartamayso wallaahi maaragta horta waa wax soomaaliya waddanka ay kusoo kordhinaysa middaas oo waddamada maaragta oo jaarkana la ah oo diriiskana la ah ay kusoo kordhinayso waa mid cusub ay iika la imaanayso sababtoo ah soomaaliya sidaan ognahay horta doorashooyinka iyo madaxweynenimada iyo wixii oo dhan waxaa iskale dad la yidhaahdo maaragta laandheerayaal dad isku sheegay laandheerayaal wax ladhahna ma jiraan horte khaasatan aniga naftirkii waa laandheernaha haddii aniga aan maaragta laandheernimada aniga isugu aqoonsanin qof kale oo i aqoonsanayo ma lahan aniga waxaan ahay laandheere marka qof hoos ii dhigi kara ma lahan waa middaasaan u sheegaa horta midda kale xigta waxay tahay maaragta waxaan rajaynaynaa kuraasmanka oo dowladgoboleedyaasha kale inay si wanaagsan ay ku dhici doonaan ay dadkana ku wada farxi doonaan sida saacas qalalaaso meesha aga baxayaan run ahaantii hadalladan aan ku hadlo waa isku daalinaynaa oo keliya waan ogahay maaragtaa dadka sidii rabaani wax u qabsanayaan inta meesha ku jirto waan la socdaa laakiin waxaas furin uma qabanayo anigoo og inay saas sameeyaanan haddana kasii hadla haddu ebral ka noqdo ma aamusaayo ilaa iyo runta aan ka arko iyo waxay saacaas oo wanaagsan aan ishiiga ka saaro inta aan noolahay waan kasii wada hadla haddu ebral ka noqdo kama aamuso magaciga waa cabdisalaam cabdullahi cabdi waxaa la yaqaanaa magaalada joor ee ciilow ilo waa la yaqaanaa dhallinyarada magaalada joor ku dhalatay oo intaan kusoo dhamatay anahay macnaha insha allah tacaala wax walba oo aanu ka hadlaynana waxay noqonayaan wax wanaagsan oo qofku fahmi karayo inuu fahmi karayo qofka macnaha waxa weyaan intaas waxaanu ka hadlaynaa iminkana waxa weeyaan doorashada iminka ama waxaanu dhahayno dowladda federaalka iyo dowladda federaalka iyo dadka iminka maamulka u haya oo aanu dhahayno dadka waa dowlad federaal aanu ku tilmaami karayno maxaanu ka odhan karaynaa qof walba oo member ah oo dowladda federaalka ka tirsan oo xildhibaan ah ma ku salaysan yahay noloshii uu ku noqday xildhibaanka wuxuu samayn karo uu sahli karayo ooamauu samayn karayo wax araga oo qaaba oo la taaban karo oo la dhihi karayo qofkaani waa xildhibaan wuxuu sameeyey sidaa ma heli karaynaa waa inta haddaan heli karayn waxaan u gaari karaynaa horumar laakiin haddii aanu maanta dhahno qofkaan waa xildhibaan uun waa xildhibaan uun aan diira kasoo qabano waxba horumar ma gaarayno horumarka wuxuu ku jiraa raaligaada qofkani waa xildhibaan dowlad federaal ah xildhibaanka dowladda federaalka ah waa inuu ku salaysnaadaa service shaqaale weyn uu noqdaa ama oo caan ah ama nin weyn oo xildhibaana aanu ku tilmaami karayno oo space qaab leh oo dowlad federaal ah leh waan dhihi karayno ninkaana xildhibaanka dowladda xagga ayay degan yihiin ama ciidankiisii ha noqdaan ama
هما شعب كو كتليو حراء يليين أو كتاب سن إيفوريان قبل هذا مجال هذا بنان كده إن أنا ورايح كرينه أنت إن أنا سمين ك إنه سمين كريه وين قفكم مركو حلبانية لكن هذه أنا ما أنت ده هنكرينه وإن كان وحلبان إنه زيرو إنه قايرين سيدا خرمر ور بن ودينا ور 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 لكن قفك حلبان كوجاري كريه نولشة حلبان سجوا كويا سدوا كوجاري كريه حلبان كوا إنه كوصلتنا هذا خير كي كواوينا ولا ليها نقدن أبيها نقدن دولة دي هرا هنقدن أما الدولة ده هنقدن أما أيديا أتفايسر إنه قادن كراه واحد سوي دين كرايو دتك شعب كولا ليس واحد سوي دين كرايو سيدين كوجار كراه حلبان واحد سيدين كوجار كراه هرو مركيني إيقاب إن أنا سامين كراه أو أنا لا يقول تلمام كرايو حلبان كونو كراه سيدين كون سامين كراه وإنه سوي دين كراه حلبانك حلبانك مركو واحد سوي دي أمبو حوجار كراه هرو مركي لكن حلبان كادو زيرو يا وحب مقاري كريم حلبان هذا الصومال لما تقدم وكوبا المركز عن شعب سودورن المركز جيب كود فوق ما له كرسي سدا ابدا الصومال ده سنت وان سدا اي دعد مركز قف جيب كي زكي ما دي ما دي كرا قف بس بدو شعب واحد قناي وان دي كرا وان دي كرا جيب كي سمركو كي مد نين كان وا حلبان نين لا مقلي واين وحا وتا وا حلبان كا كاينيا وا والدكيس وين walid kiis weyn oo doonaya horumar inuu gaar kareyo ama ninkan oo nin weyn uu noqon karo oo isla hadli karo oo dhig karo sideen ku gaaraya horumar waan qab oo samayn kareya kolayba ninka xilbanka qab ayuu ku yimid halka oo lagu dooranayo ama lagu tilmaamayo inuu dhayno ninkani waa xilban soomaarnayno ninkani kolayba qab ayuu ku joogaa oo xilbaan ah hanoqdo family fer hanoqdo military hanoqdo nin dhisa qoysaski ama gobolki gobolkan dhaqaala ama dadweynaha joog nin dhisa hanoqdo nin dhisa heroin oo mishina oo nolosha oo family oo kumarna hanoqdo nin elboro sameeyo oo xilbana hanoqdo nin alele macnaa oo military spaces of unlimited wa military space wax badan waay oo kala duwan nin sameeyo hanoqdo xilbankii qaab uu buu socdaa laakiin qaabkiisu waa inuu isweydi karaa una sheegi karaa shacabkiis sida uu baan sameeynaa sida ayaan u socdaa waa inuu dhig karaa xilbanka inta badan xilbanaadu waa ay dhahan sidaas sameeyaan balse intooda badan ma ay ku waqti waxa ay sameeyaan waa ay ka baxaan marka la doorto qofkaas oo kale xilban ma dhig karaa xilban lama dhig karo xilbanku waxaan ku tilmaami karaa ilaa iyo xilbanka qofka waxa uu ku yahay oo muuqda inuu sameyn karaa waa inuu space sameyn karaa waa inuu wax tilmaami karaa oo sheegi karaa wuxuu sheegay waa in la heli karaa hadii kale waa qof inuu xilban waalidkii raacdeenayo toobaray anigu ka maarli karin waa inuu magaalada qulshay ayaan nin waalidkii kaxeynaya oo xilban ka doonaya ka maarli karayno arintiisa iyo Soomaaliya kale marka la joogo maadaama qurbujoog aad tahay marka inta aad joogtid maxaad ka baahday ka federaal ahaan wallahi iminka hadda oo adabtoodi iyo fahamkoodu waa wax wanaagsan laakiin iminka hadda waxaa halka ku sugan wax weeyaan dad waalidiina oo waaweyn oo military ah ay ku sugan dadka qolka marka waa in la maqli karaa la dhageysan karaa insha Allah ta'ala wa waalidiinteen weeyaan waa in waxaad sameynayso iyo waxaad doonayso aadan kula carcarin gobolka dhexdiisa yaa wax beena iyo waxaan jirin aadan sheegin aad dhay kareyso oo inaad ayagu tagi kareyso aad u sheegi kareyso waxaad u socoto hadda tusaal ahaan gudiga doorashooyinka ee federaal ee kale waxay amar ku bixiyeen in loo joojiyo kursiga madaxda qaranka golaha baarlamaanka Soomaaliya golaha shacabka balse kii koonfur galbeed amarkii ka sareeyay oo gudiga federaalka ah ma uusan qaadin kursigii uu doortay bal meesha soo far maxaa dhigi karaa federaalka ahaan wallahi ana arumaha sadda oo kuraastooda iyo kamaali karayo macnaha aan iminka waxaan ka leeyahay wax weeyaan wax qabadkii iyo qofkii federaal ahaan marka laga hadlayo federaal ahaan federaal waxa weeyaan gudigii federaal waxa weeyaan federaalku markan ku dhahay waxa weeyaan waa qoys walba oo federaal ama nin walba oo xilbana waa inuu ku saleysnaan karaa samada iminka aan arkayno qale bankaan qale waa inuu lahan karaa oo uu ka soo jeedo oo dhigi karayo anigu waxaan leeyahay samada waxaan u baahanahay sida oo qale inta oo horumarayaan u baahanahay in la horumarin karo waxaan u baahanahay inta oo qalaba nin yar unba waa inuu qof aadaari karayo oo wax sheegi karayo oo ku saabsan Allah subhanahu samada iyo nurkeeda iyo horumarkeeda wax ku saabsan waa qofku inuu sheegi karo weyn
dadka imanka hadda imanka ah aan ku tilmaamayno xilbanyaalka waa dad iska yar yar ay ka bax oo ka baxay wixii loo sheegay oo wanaagsan way ka baxayaan kulka waxa wanaagsan waxa weeyaan in horumo wax kaxinayo oo wato waalidkood weeyaan waalidkood waxa weeyaan marka hore inuu ku soo dadaali karo qofka markuu halka keenayo halkaan oo aan joogno waxa weeyaan wallahi qalaaq qoomin turaabin allah joor qaaminka waa halka dhan doorashada laga galay oo fahamka wanaagsan laga sameynayo horumarka laga sameynayo samooyinka kale bananka laga helayo waa nuur weeyaan kolka waxaa loo baahanyahay qof alla qofkii ka imaanaya oo dowladda federaalka ka tirsan oo imaanaya halka waa inuu ku hadli karaya wax wanaagsan oo la taaban karayo ama sida aan doonaya oo horumara oo dhihi karayo oowaana loo sameynayo wuxuu helayo oo loo sameynayo laakiin muhiimadda waxa weeyaan sida uu doonayo waa inuu ka hadli karaya halka markuu yimaado ugu dambeyntii bal maxaad baaqda u diraysaa federaalk ahaan anig federaal ahaan waxaan u diray dowladda federaalka waxaan u diray federaalka wax ciyaar ma aha qur-aanka wuxuu dhahaa wasamaa wamaa banaaha wanafsi wamaa sawaaha waa washamsi walluxaaha marka wixiid lur qabtid oo shaalidan samadaad u qabtid waa inaad kaalli karaysaa ilaahu nuur nasii ilaahu samooyin banan oo sidaa oo kale nasii ilaahay uu horumarkeena badan qofka inuu kaalli karaya tan koowaad tan labaad baahida washamsi u qabo nuurka samada militari ha noqoto samad militari ha noqoto samad glasis waxaa laa window window waa dhalooyin ah qurux badan ha noqoto shuusi sama ah shuus waxaa lahaa ii sheega lilaafi quraysh samad quraysha oo qurux badan ha noqoto wixii wuu helaya qofkii hadduu ka hadlayo uu ada xataa ku fanayo waxa waaye qaru min alfi shar wallah ana xataa hadduu ii sheegayo ku adaray wax wanaagsan ii sheegayo samada ku saabsan wax la helayo waalidkii helayo asigana uu helayo laakiin haddaanu ku hadlno maantanana waxaanu jirin nin weyn ma dhegaysan karayo wuxuu ka hadli karana mawaa mahadsantiintaanwaa qaar ka mid ah bulshada ku nool jawhar oo ka hadlayay maanta nagala qayb qaatay barnaamijka aragti sana iyo ogaal dadweyne barnaamijka wuxuu idinka imaanay warbaahin citizenka soomaaliya dal socodsiinaya yuusuf ayaa dhanka meeradka qalweynayay dhan iyo kulanto dambe barnaamijka dhankii siciga waa bahdii sitodansada iyo nabadgelyo.